qayb ka mid ah gobolka qorxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxa ka taagan xiisad u dhaxeyso beelo halkaas wada dega kadibna waxa soo baxdeen ciidamada lagu boolis ee ka xisteen dad deegaanka u dhashay hadaba xilibaan Qaalid Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka Galmudug oo gobolkaas ka soo jeeda ayaa shabeel u waramay qadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa ugu horeen xilibaan soo dhawow faafayn waxa naga siisaa xiisadda soo cusboonaatay dhinaca gobolka qorxay ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dadka la kaxaystay waxa ay yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim horta waan idin salaamayaa marka hore shabeelle iyo bahdina saxaafadda iyo idaacadda shabeelle waan idin salaamayaa walaal arrintaas waa jirtay way soo noqnoqotay dhowr jeer arrintaas waa gobolkan qorxay khaasatan deegaanada Fadhigraadle iyo Caleen xiisada ka soo noqnoqday baa jiray oo aan la xallin in muddo ahna soo noqnoqonayay midii ugu dambeysana ay doraato dhacday taasoo dadku qabiil weeye qabaa'ilada sibay isu dagaalaan iyagaa yaqaan waxa ka dhexeeya waxbaa ka dhexeeya meesha dowlad baa degan oo dowlad baa ka jirta oo ismaamulku waa dowlad iyagaana xukuma shacabkaas marka way jirtaa arrintaas soo noqnoqotay marka sidaas la aldigeed waxaa jiray marka xilliga ramadaankii oo kaleeto saasoo kale shaqaaq uga dhacdo niman burcadaha dad soo laayay oo laayay ku laayay dhanka Caleen waaye dowladdii iyadoo burcadkii jawaab laga bixin iyo meeshii ku dambeeyeen iyo raadinteediiba aan la gelin ayay dadkii shacabka ahaa oo deegaanka Fadhigraadle iyo aagaas deganaabay ciidamadii dhibaato u geysteen waaye hadda maxaa soo kordha marka xiisadda way soo cusboonaatay deegaankii dabcan saameyn ayuu ku yeeshay shacabkii hadda arrinta ugu weyn oo taagan xildhibaan Khaalid maxay tahay arrinta aanba isku xiraba intaas iyo ogolow inaan isku xiro hay arrintii ciidanku marka shacabkii ayay dhibaato u geysteen dabcan annagu kamaanaan hadlin oo dee arrintaas waxaan u aragnaa arrin markii hore dembi ku bilaabatay oo koox dembiilayaal ay dembiga geysteen dad shacabana ay dhibaatadii ku dhacday hadda shacabkii baa isku noqday oo laba beelood baa meesha ku dagaalantay labadii beelood markay ku dagaalantay waxaa dhacday in maaragtay dadkii shacabka ahaa oo meesha dega qayb ka mid a labadii qaybood qayb ka mid a in ciidamadu ay kaxaysteen dad dhowr iyo toban gaara ay kaxaysteen meel ay ilaa hadda geeyeenna aan la aqoon inay dileen inay hayaan inay nool yihiin annaa wax wara ka hayn dadkaas maxay yihiin marka la kaxaystay xildhibaane waa dad shacaba waa dad shacaba inaba ha yaraatay ciidan maaha dadkaas ma hubaysnayn dad magaalada Fadhigraadle iska jooga ahay tuuladay joogeen ma hubaysnayn dad wadankooda iska joogay ahaayeen saas laaldigeed baa baan la yaabanahay waxa loo kaxaystay dadkaas shacabka ah iyadoo ciidanku mas-uuliyadda ka saarantay amniga guud inay beelaha kala celiyaan inay nabdeeyaan inay ciddii cid wax ka hayso oga qaadaan inay ciddii cid maaragtay dulmi ku tuhmaysa dhexdhexaadiyaan ciidamada waajibaadkooda iyadoo ay taas tahay inay hal beele keliya kaxaystaan arrintaas waa noocun dulo weyda waayahay ciidamada kaxaysanaya waa kuwee marka waa ciidamada ammaanka waa ciidamada liyu booliska waa sida naloo sheegay waayahay ayagaa deegaankii ka howlgala galmudug xildhibaan ka tirsan ayaa tahay aas imaamul ahaan dadkaas maadaama adigu deegaanahaada ku matasho baarlamaankii iyo galmudugba shacab soomaaliyeed ay siyihiin inaad la xiriirta misku dayday ismaamulkii ama galmudug madaxweynihii inuu la xiriiro jigjiga dabcan oo ciidamada hoos tagaan nooma suurtagelin madaxweynaha arrintaas waanu gaarsiinay madaxweynaha galmudug arrinta waa ogyahay waa arrinta anagu xiriir ahoo aan nimanka maamulka aan lahayn ma jirin marka laga reebo degmada Balanbale gudoomiyaha degmada Balanbale iyo odayaasha unbaa xiriir la lahaa anigu dhankan kalaan iska jiray waa dadkaygii waa dadka anigu aan xildhibaanka u ahay waa beeshaydii waxaana markaanu hadda ku dhacahayo aniga cidi la soo xariirtay ma jirin cida anigu la xariiray waa raadiyay weliba aad baan isugu taxallujiyay inaan raadiyo meelo kala duwan baan ka raadiyay inaan xiriirkooda helo
waana mas-uuliyad dadka haddii wax la tabanayo oo dadkii wax laga tabanayo in si toosa loo wada hadlo oo cid kastoo ay quseyso iyo cid kastoo arrimahan ama wax ka qaban karta ama ugaas ha noqoto ama suldaan ha noqoto ama mid qof kastoo qof kaloo mas-uul ha noqotee dadkii in laga wada hawlgalo la xalliyo. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad isku khalda, maalin kasta isku khaldamaan beelaha walaalahoo wada degan. Dad kala guuraya ma ahan, dad kala tegaya ma ahan, waa dad ilaahay meesha ku beeray, waa dad wada degan meesha. Dacarab iyo ilkaana isku dhuwo, mar kasta waa la isqoomayaa, waxbaa la isku qabsanayaa, laakiin wixii la isku qabsada xal iyo nadab, xal iyo nidaam baa lagu raadiyaa. Haddii marka un markii nabarku ku dhacayo hal dhinac, mar kasta oo wax dhacaanba hal dhinac nabarku ku dhacayo waa dhibaato. Waayo hadda deegaanada iyo xaaladda qoysaskii dadkoodii la kaxaysta waa sidee marka xildhibaane? Wallahi hadda maxay qaban karaanba waa iska degay, dadku waa la kaxaysta, meeshoodii bay joogaan, waxay qaban karaan iyagu hadda ma laha. Waxay qaban karaan dowladoodii baa dadkoodii kaxaysatay, waa dowladoodii. Wax gaar oo hadda iyagu ay qaban karaan ama ay sheegan karaan ma jiro, waa dowladoodii, waa ciidankoodii iyaga amnigooda ilaalinahay bay ciibaa dadkoodii kaxaystay. wax kaloo hadda ay iyagu ay awoodaan oo kale ma jiro, meeshii unbay joogaan iyaguna. Waayahay deegaanadan iyo Galmudug dabcan xiriirka ay lahaan karaan dad badanaa is weydiinaya, Xildhibaan Khaalidow. Maya annaga xiriir fiican baanu leenahay qolada maamulka Soomaalida, xiriir fiican baanu leenahay maamulka iyaga iyo maamulkooduba xiriir fiican bay leeyihiin. Wax xumaana nagama dhexayso, wax maaragta haba yaraato naga dhexeeya oo dhibaato ah ma jirto. Labada maamul way isku fiican yihiin, maamulkan DDSI iyo Galmudugba way isku wanaagsan yihiin. Wax hadda dhibaato oo ka dhexeeya oo dhexdooda ah ma jiro, dhan kasta way ka midaysan yihiin. Waayahay dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya, eedeen ayaa ka timid oo Galmudug loo jeedinayo oo salka ku haya dagaal beeleedyadan qoraxay iyo deegaanada hoos yimaada ka jira, arrintaa maxaa ka leedihiin Galmudug ahaan? Eedaas ma hayo, eedaas ma hayo. Waa jiray idaacadba inaan ka maqlay laleeya ciidan kasoo gudbay Galmudug baa dhibaato ka geystay gobolka qoraxay. Ma hayo arrintaas anugu, mana maqal, cid haysana ma jirto. Qoladan amniga oo Galmudugna waa la warsan karaa, ayagana waa la weydiin karaa. In loo helo caddayn baana muhiima, caddayn loo helo arrinkaas oo dee kutrikuteen iyo waa la yiri iyo lama oran iyo waa la yiri midna lama rabe, waxaa rabaa wax caddayna in loo helo. Maxaad ugu jawaabaysaa adigu Xildhibaan deegaan kasoo jeeda oo Galmudug dabcan ka tirsan ayaa tahay dowladdii Galmudug? wallahi anigu hadda maba ogiba, waxaan uga jawaabaa hadda ma laha. Dadku way degan yihiin, Galmudugna way degan yihiin, kelinkana way degan yihiin, waana xiriirsan yihiin oo dad hadda maaragtay kala go-aan maahan oo dadku meeshay degan yihiin waana ehelkii. Laga yaabo qof waa dhici kartaa dadku sibay isugu xirxiran yihiin, laakiin wax ka Galmudug, maamulka Galmudug ka tirsan ama ciidamada Galmudug ka tirsan ama boolis ha noqoto ama ha noqoto ciidamada militariga ama ha noqoto daraawiishe oo halkaa ka gudbay oo halkaa u gudbay ma jirto, bataatan ma jirto. Waayaha bal ugu dambeyn xiisada dabcan xadka Itoobiya maalmahan ammaanka aad buu liitay, haddana dagaal beeleedyada dib u qarxay, xalka muxuu ku jiraa labada dhinac? Xalku waa sahlan yahay, meesha dowlad baa ka jirta, dadkuna dowlad bay leeyihiin, waana qabaa'il dowladda ka wada tirsan, dowladdooda u joogta meesha, maamulkooda u jooga, amnigooda ayagaa iskale, amniga dowladda mas-uul ka ah. Waxaa loo baahan yahay oo keliya dadkan inta la wada hadalsiiyo, la isu keeno, waxa ku dhex jiro oo ay iska taba oo ay tabahayaan iyaga dhexdoodu ay kala tabahayaan in laga daaweeyo u baahan yihiin. Waxay nooga baahdaanna waa ku caawin karnaa, wixii ay nooga baahdaanna waa ku caawin karnaa oo waa la caawin karnaa, laakiin dowlad bay leeyihiin dadku, shacabku dowladoodii bay hoos joogaan, ayagaa xukuma, labada qabiilba ayagaa xukuma ama qabaa'iladaba ayagaa xukuma, ayagaana laga rabaa xal waara inay ka keenaan. Aad baa u mahadsan tahay Xildhibaan Khaalid Cabdi Yuusuf oo toos iigu warramayey, isla markaana ka warbixinaya xiisadda ka taagan dabcan qaybo ka mid a gobolka qoraxay oo dad Soomaaliyeed oo shacab ah ciidamadu halkaa ay ka kaxaysteen kadib dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha